قدوميها قبل كبنادر أهنا دقة مجال ذا مقدسه عمر محمود محمد عمر فنش ومعلمين لصورنا في كسوغنا دالك كفر أفريكا هالكا سوغا قيب غالي شركة دقودة عاسمة دها أدونكا إيه لغو قبتاي مغالا دا دربان إيه دالك كفر أفريكا أيا ماانتا واحا وسو غاري مغالا دا كيب تاون إساقونا هالكا سي كسو دوويين قار كمي دا جالي دا سوماليا دا كونو المغالا دا كيب تاون إيه دالك كفر أفريكا بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وحان ماانتا سوغنا مدينة سوغنا gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho umar maxamud maxamed oo soo gaaray jaaliyada south africa captain oo ah markii ugu horeysay uu nooyimid jaaliyadii oo wada diyaarsan oo sugeysa gudoomiyahoodii waxaan leenahay ku soo dhawaa mudana gudoomiyaha waxay kaleeto arrimahan waxaan u tagi doonaa meel ku habboon oo loogu talagalay haddii alla yiraahdo haddana dadkii bannaankii safan yihiin ood ku salaamaysaa mudana guddoomiye adiga iyo tiimkaada waxaan leenahay kabtoon ku soo dhawaada waan rajaynayaa inaan waqti badan jaaliyadu aad la qaado doontiin warbixinta aad wadiinna xilli intaan ka badan oo firaaqahan idin kaga dhageysan doonaa jaaliyadu waxay u heelan tahay inay warbixin idin ka dhageysato warbixin idin siido bulshadii soomaaliyeed waa kuwan halkan taagan waxayn diyaar u yihiin insha allahu tacaala inay kaala qayb qaataan insha allahu tacaala maalmaha aad joogtid insha allahu tacaala wixii fikradaa marka waxaan leenahay hadal waa noo dambayn doonaa insha allahu tacaala marka waxaan leenahay soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow ku soo dhowow Cape Town xogayaha guud ee gobolka banaadir cumar cabdirasaaq xuseen oo ka mid ahaa wafdiga gudoomiyaha oo halkaasi ka hadlay ayaa mikrofoonka ku soo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar finish bismillaahir raxmaanir raxiim markood waxaan u mahadcelinayaa jaaliyada reer Cape Town soo dhaweeyteen qiimaha badan leh waana idin kaga mahadcelinayaa kuma dheeraanay hadalka haddana waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada muqdisho بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله بلشدة سوماليات كنا المجال ده Cape Town ساكي أنا جي وفتي جي نقول شو دوي سي قرانك عالمي جا Cape Town International Airport لما أنتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب فرحة يا النوت هاي مانتي أو أه سدح هاي طبعاً كنوفمبر laba kun sagaal iyo toban inaan idinku soo booqanno halka aad ku nooshihiin oo ah magaalada Cape Town sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inaad nagu soo dhaweysaan halkan adinkoo ah jaaliyadii Soomaaliyeed ee ku nooleyd magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika walaalayaal aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin soo dhaweynta aadna soo dhaweyseen oo aan ognahay xalay ilaa saaka inaad qabaqaabada soo dhaweynta aad ku jirteen iyo ka sii horba intii aan ku sugnayn dalka South Africa walaalayaal waa soo imaatay weyn ayaa jiri doona dabcan sida ay soo gaarsiiyeen madaxda jaaliyadu halkaas ayaan si dhameystiran ugu wada hadli doonaa aan isaga akhbaarsan doonaa xaaladaha waddanka aan ka nimid iyo halka aad ku nooshihiin iyo duruufaha dadkeen wafdigan oo hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa caawa magaalada Cape Town uga qaybgalaya munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo Cabdikariin Mursal telefishinka caalamiga Universal magaalada Cape Town